بنكيدي توا فرح لمويدي لو كم سلاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا ولا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أصحابي سودو هذا وإني سلام يا بغلي أفريتو كان نكو سلام يا وأني وأولاش ندي فقرن ومددا بحنون سنيت ولينا هذا الكيوات كقدري ميسين آدي آد هرتو وحنو ما هاد علينا يا إلهي قويناها وحي حنون أنظام مري iyo maaragtay iga kor qaaday. Waxaan kale u mahadcelinayaa ummadii muslimiinta ahayd ee ila qurbootay, barkoodii soo waceen, barkoodii soo duceeyeen, ee maaragtay xanuunkaygu u taabtay. Aad iyo aad baan idinkana inii ku mahadcelinayaa. Ilaahayna waxaan inii ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu inii saaro. Ilaahay waxaan inii ka baryayaa inuu maaragtay qaadada inii hagaajiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa ardayda Soomaaliyeed ee wanaaga iyo sharafta leh ee xanuunkayga dhibsatay. Aad baan inii salaamayaa walaalayaal. Waan fiicnahay hadda alxamdulillaah. Maanta waanigan hadlaya inkastoonan ashahayn aad u jeedaan inaan behind the door ahayo albaabka gadaashiisa aan ka hadlayo, haddana waxa weeye dee ilgo-ayga iyo waxaasaan xoogaa maaragtay aan leeyahay dadkii walaalaha ahaa ee kaa naxaaye kurboonayay ku dhibsanin. Aad baan horta inii ku mahadcelinayaa walaalayaal. Ilaahay ducadiinii wax badan oo culaysahaabuu iga qaaday, wax badan buu iigu sakhiray, wax badan buu iigu fududeeyey, wuxuuna ii noqotay mid qalbigayga iyo moralkayga dhista. Oo maaragtay ummadaada hadday ku jeceshahay ama markaad xanuunsato lagu duceeyo wax la heli karo ma aha. Anigana dee waxaan inii ka filayay ahay taasu. Waxa saaxiib iyo ehel iyo walaal iyo qaraaboba waynu wada nahay. Aad iyo aad baan horta inii ku mahadcelinayaa. Aad baan inii ku mahadcelinayaa si gaar ah. Waxaan ugu mahadcelinayaa intii isoo wacday ee ila kurbootay ee maaragtay iisoo duceysay, dhalinyaradii masaajidada intay tagtay iiga soo duceysay. Maasha allah tabaarakallah, maan leeyahay ilaahay hayna xafido, ilaahay hayna barakeeyo. Wuxuu yiri nin galladay, nin waxaa igu sameeyey uurka ka ogsoonay qof walba meeshuu ii istaagay baan ogahay. Ilaahayna xafidaan leeyahay, ilaahayna xafido. Soomaali waa dad wanaagsan. Ilaahayna anigana hayga dhigo tu maaragtay jacaylkiina ilaashata, qalbigiina ilaashata, weligiin maaragtay sidaas walaal iyo ehel inii la ahaata allah iga dhigo. Waana inii mahadcelinayaa. Intaa markaan ka gudbo maantay xoogaa hadalkayga iska raali ahaada, qabqab baa ku jirta. Kus aad baan u yara xanuunsaday lino ashmihi, laakiin alxamdulillah waan hadli karaa hadda. Maantay baan jitaabinayaa codkayga bal inaan hadli karo inkastoon daalayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxa iga hadalsiinaya maantay oo aan la hadlayo waxay tahay oo kaliftay inaan hadlo. Intaa markaan salaanta iyo ducada iyo mahadcelinta ehelkii, qaraabada iyo friendiskii, saaxiibka iyo aan uga tago, waxay tahay xalay baa waxaa la ii soo diray fiidiyo wii dhalinyaro yaryar oo dhalinyarada inay muuqata ah oo jooga Liibiya, jooga safaaraddii Soomaaliya ku jira. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaaba ah oo wax laga yaqiyaqsooda ah. Ninka jooga Liibiya magaca uu ku joogo iyo maskabkuu ku joogo iyo ummadda uu matela ay Soomaali tahay, ee dhalinyarada yaryar intuu u galay dhahaya ka baxa meesha, ee cadowgii aynu aragnay ee sidaan aragteen u gubaayey, sidaa aragteen dabka ula dhacayay, sidaa aragteen u rafaadinayay dhalinyarada leh bannaanka ugu baxa sidii guri hooyadii ay leedahay ah, horta waxa weeye waa wax laga xumaado. Waxaa wax lagu farxo ah iyaduna inay dhalinyaradu maaragtayay iska soo duubeen kilib oo arintaas aanay qarsanin oo arinta ay bannaanka keeneen oo arintaasu maanta ay tahay mid la og yahay. Waxaan marka rabaa anigu laba arrimood intaanaan dhalinyarada codkeeda sii dayn inaan laba arrimood dhaho. Mid horta ninka meesha joogaan leeyahay, midna dowladaan leeyahay. Mid ninka meesha joogaan leeyahay, waxaan leeyahay walaal waxaa tahayba abiilkaa doontaba ka soo jeed, meeshaa rabtaba ka imowe. Horta guri hooyadaa leedahay maa, magaca aad ku tagtana
magac qabiilkaa u leeyahay maaha ee waa magac dhalinyaradaas iyo qof kasta oo Soomaaliya u leeyahay kuwa hadii aad nacdayna adigana waan ku nacnay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa in aad abaalkeed heli doonto mudan doonto akhriye adduunba ilmahaas yaryarna hadii mid qajaf gaarto adiga u qoran adaana u maqan horta ninkaas intaasaan leeyahay halayga gaarsiiyo dowladda Soomaaliyana baaqwaan halkan uga diray waxaan leeyahay ninkaas si degdeg ah waa in horta xilka looga qaado si degdeg ah ninka waa in xilka looga qaado ninka isku badayay oo kuba hadlay oo ku hadaaqay inuu maaragta dhalinyaradii Soomaaliyeed oo gabdhiyo wiilal leh ee ilaahay cadow gacantood 3 sano iyo hordho ku jireen maanta ku soo carareen calanka hoos taagan sidaas uu soo hoos cararay inuu guriga ka saarto sidii guri isagu u leeyahay horta dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa si degdeg inay talaabo uga qaado haday ka qaadi weyso ama aan si degdeg codkeeda u maqli weyno de waxaanu taageeraa anagu ma aha maaragtay dowlad ee waxaanu taageeraa anagu qaran baan taageeraa anagu waxaanu ilaashanaa waxa weyn waa magaca iyaga iyo sumcadda iyada iyo karaamada iyada marka dowladda horta waxaan leeyahay si degdeg ah wixii ku shaqo lahaa waa inay madaxweynahaba waxaan leeyahay si degdeg horta ninkaas waa inuu xilka ku waayo dhalinyaradaasna si degdeg waa in loogu gurmado oo looga soo qaado oo loogu tago waana in daqiiqad gudaheed maaragta arintaa looga jawaabo dhalinyaradana baaq baan leeyahay waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad maaragtay iska soo duubtaan mar kastana xaaladiinu meeshay marayso iyo sida xaalkiinu yahay iyo waxa in la gudboonaaday soo duuba oo soo dhiga maxaa markaad codka soo dhigteen ka dambe maxaynu ku dhacay xaalkiin xaguu ku dameeyey maxaad maraysiin maxaa la kulanteen iyadana waad codsanaynaa in maaragtay aad soo dhigtaan mar walba si aanu inay ka war hayno waa nasiib darro waa nasiib darro in maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed ninkii dhammaayo loo xilsaaray uu dhaho iiga baxa sidii guri hooyadiis ay leedahay adeer guri aad leedahay markaad leedahay baa gurigaaga la dhahaa iiga baxa qofka dowladda Soomaaliya marka waxaan codsanaynaa waana filaynaa waana ka sugaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa waana ku naqaanaa inayan madaxa foorarin inayan cadow u shaqaynin inayan maaragtay dhalinyaradaas si degdeg ah tallaabo looga qaado bal dhegaysta marka dhalinyaradan magacayga Maxamed Cabdullaahi baa leedahay waxaan halkan u imaanay waxaan joognaa hadda waan ku suganahay safaaradda Soomaaliya waxaan u imaanay safaaradda Soomaaliya magangeliyo ayadoo la socotaan Liibiya xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira safaaraddi markaan imaanay in calankii Soomaaliya soo hoos galay ayuu ninkii meesha haystay ee madaxa ka wuxuu yiri iga baxa waxaan ka codsanaynaa dowladda si degdeg ah inay nooga soo gaaraan maadaama hadii aan baxno meel la maro iyo meel si degdeg ah waa in looga gaaro magacaygu waa Saciid Cumar Maxamed maaragtay waxaan joognaa Liibiya xaalad xun ka jirto waa la socoteen Liibiya marka waxaan ka codsanaynaa dowladda maaragtay inagoo maaragtay imaana calankeena Osmaan oo safaaradeena imaanay inna lagu dhaho maaragtay banaanka nooga baxa kana arreyno maaragtay askar iyo maaragtay dhibaatooyin loo geystay tacadiyo haddana u socono dalkeenna ina maaragtay anagoo dalkeenna u socono dalkeenna ordayno dhaliyara banaanka u baxa taasna mid xaqamaha waxaan rabnaa inay degdeg uga bixiso maaragtay u bixiso jawaab degdeg ah dowladda assalaamu calaykum waxaan aad iyo aad uga xumahay anagoo Soomaaliya oo dhibaato aad iyo aad farbadan kasoo marnay dalkan Liibiya imaashihiisa haddana joogna safaaradda Soomaaliya oo calanka buluugga soo hoos galnay inay caawa xilli jiif oo xilli dambe nala ku yiraahdo banaankaad ka tihiin safaaradda banaankaad u baxaysaan anagoona meel kale galnaysoomaaliya iyo safaaradda dadka inta jooga intooda badan guryahoodii waxay kasoo carareen meesha ay ku joogeen ayagu xabsiyo badan iyo dhibaato badan soo mareen marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah ina nooga soo gaarto ninka meesha haystaana wuxuu noo sheegay haddaan meeshan ka bixi weyno inuu askar nala kugu yeeri doono askar bismillah waxa weye magacaygu Cabdullaahi Cabdiraxmaan weye ku sugan Liibiya waxaanu ka mid ahay dhalinyarta waxa weye soo tahriibtay laba adigu 3 sano meelaha sadar meeshan waa joogaa waxa weye waxaan joognaa meesha Liibiya joognaa waxa weye waa ku dhibaataysanahay waxa weeye caawa waxaan joognaa oo maaragtay ku sugnahay safaaradda Soomaaliyeed waxa weeye dee safiirkii meesha haysteen caawa hadal aan u qalmin oo aan maaragtay ka mudnay una yiri annagoo iska horumarinay oo waxba kale ogeyn yaa naloo yimid waxa weeye safiirkii baa noo yimid wuxuu yiri waxaad banaanka ka tihiin safaaradda dee waxa weeye in saasna la dhahna waxa weeye annagu ma mudnin waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan dowladda waxa weeye waxaan ka codsanaynaa in mutabaanaad
maanta waxaan joogaa Liibiya, khaasatan waxaan hadda maalmihii lasoo dhaafay amni iyo amniyaad ka helay safaaradda Soomaaliya. Safiirkiisu fadhiyey dalka Liibiya ayaa wuxuuna keenay iyo hay-adda IOM-ta guri safaaraddu leedahay. Safaaraddu markana la keenay caawa xilligan aan fiiriyoon duubanno waa 12:10 habeenimo. 12:10 habeenimo ayuu safiirku noo soo galaa, wuxuuna nagu dhahay subaxii waad iga baxsaan oo meeshaad aadi lahaydeen idinku been itaala. Kii aan iga bixina waxaan u dalbayaa booliis oo xiraya xarigan la xirayo. Dabcan anagu horey baan usoo marnay, waan garananaa xaaladiisa Liibiya, xaaladeeda dad garanaysaan Soomaaliyey. Maanta anagu waxaan soo hoosgalay waxaad calanka buluugga, calanka buluugga waxaan usoo hoosgalay, waxaan islahayn qof Soomaaliyeed oo awood le waaye waxwa inay qabanaya. Haddana saasoo ay tahay ma dhicin oo wuxuu loola dhaqmayaa si aan dabcan aad arkaysi. Waa nasiib daro, waa nasiib daradana haysataa bahal aan waxba garanayn, mid maaragtay aqoon iyo cilmi aan meel lagu geynayn baa inta meel la geeyo wax walba wuxuu ka dhigayaa guri isagu u leeyahay. Marka aada iyo aada wax looga xumaado waay maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ilaahay magafahaad aragteen, ilaah baan inku dharshay, bacda ku dhalaalinayay, gubaayay barkooda saa arkteen u garaacayay, barkoodna qabriyo u galeen. In maantay la dhaho ka baxa safaaradda, safaarad yaale, safaarad qofkii waddan baa iska leh, dadkaa iska leh, ma gurigiisiba. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si degdega inay dhalinyaradan arintooda wax uga qabato. Ninkaasuna bataatanba dowladda Soomaaliya waa inuu ninkaasu xilka sii haynin, dowladdu waa inuu ninkaasu xilka sii haynin. Cod dheer baan ku leenaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, cod dheer baan ku leenaa haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, cod dheer baan ku leenaa haddaan nahay dhalinyarada. Waxaan leenahay ninkaasu ma sii joogi karo, mana ka mid ahaan karo dadka lagu aaminayo masayrka ummadda Soomaaliyeed. Waa in ninkaas si degdega xilka looga qaado, waa in ninkaas si degdega sharciga waxa uu mudan yahay uu u muto. Dhalinyaradaasna waxaan leeyahay waa in taleefanadiinu 24 saac on ahaadaan oo aad soo duubtaan oo soo gelisaan. Aadna waan idinku mahadcelinayaa sidada feejigaanta leh, geesinimada leh, dadnimada leh ee aad markiiba go-aan u qaadateen ee kilabkaa yar usoo duubteen. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii qadisay. Maanta wax badan, safaarada badan tan Sacuudiga ku taal baa ka mid ah, taasaa ka mid ah safaarada badan oo dhibkaasoo kaleeto dadkii lagu hayaa jira, safaarada badan oo magacii Soomaaliyeed ummadii lagu dhibaateynayaa jira. Laakiin maanta bal ilaa baynu ku dharshay gabdhaha iyo wiilasha intaa laaleeg ee tiinajarada wada ah ee cadowga Ilaahay gacanta kasoo siidaaya dib loogu celinayo ee meeshii iyagu ay lahaayeen laleeyaha ka baxa, qofkaasu Soomaali ma aha. Waxa waddanka iyaga gaday, waxa waddanka iyaga dhibaateeyey waa dadka noocaasa. Waadna arkaysiin maanta kii waddanka cuna ama waddanka gata bahaliyey ah, kaasaa harmuud ah, kaasaa maaragtay geesiya, kaasaa la taageersan yahay, kaasaa loo xafladeeyaa, kaasaa la dhoweystaa. Marka waa waddan aada u jeedo, adduuna aada u jeedo Soomaalidu
inay ku socoto meel khatar ay ku socotaa Soomaalida. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gacantooda cadaw dambi ku celin ilmahaas dalkooda u soo socdaan dalkooda nabad ku keeno ninkaasuna inuu xilka ku waayo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal gaarsiiyo fiidiyowgan waxaan hubaa on haya haduu gaaro in si degdeg ah talaabada wax looga qaadayo. Marka bilis aan bilis waxaan codsanaynaa dhalinyaradan fiidiyowgeeda hal gaarsiiyo madaxda dalka hal gaarsiiyo. هلا جارسي قف كسته كقب قاتو هلا جارسي أدبانيني سلام يا ولا ليال تكبر ما هذ ذكره وحوي وحن ليه ولا شيء نذف قرن ونحن نصنع هي سد عية إلى هنا وحن كبريا إن شاء الله تعالى وحي هدي إلى هي سيدنا يقوض إن إنه دب وكلنه وإنه دب ومعركة برنامج ذي النية وفرمشين ذي النية سود عفسنه فإلى هي كرجينا يا إذن كان جري حسنا لمن الله نسيه دلني رضاسنا إلى هي كعن عدو دمكم عليه إلهي كعن عدو دمكم عليه إلهي يجون نبضه الله إنه كان كعدو قعنت وقلنا ينسى عدو قعنت الله وقشوا أدبني سلام يا ولا ليال سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.